taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee wadan iyo gobolka Sanaag ayaa saaka isugu soo baxay xarunta xisbiga mucaaradka ee wadan uu ku leeyahay magaalada Ceyrigaabo waxaana isu soo baxan ugu ka dambeeyay kadib markii gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadan uu maalinimada shalay ugu baaqay taageerayaasha gobolada Soomaaliland inay isugu soo baxaan xafiisyadooda isla markaasina halkaas ay kula hadlaan mas'uuliyiinta xisbiga wadan ee u qaabilsan xafiisyada kala duwan ee gobolada ku yaala qaar ka mid ah mas'uuliyiinta iyo sidoo kale taageerayaasha xisbiga wadan oo warbaahinta kala hadlay barxadda xafiiska magaalada Ceyrigaabo ayaa waxay xukuumadda ugu baaqeen inay sii deeyso mas'uuliyiinta laga xidhxidhay xisbiga mucaaradka wadan ee saxafiyiinta iyo xubnaha kale iyagoona halkaas ka sheegay inaanay joojin doonin isu soo baxoodan ilaa iyo inta ay ka helayaan cadaalad mudaharaadka iyagoo maanta wuxuu yahay gudoomiyaha iyagii oo ilaamiyay in lixda gobol ay ka dhacaan mudaharaad lagaga soo horjeeday kumishanka xaaraanta waxaan halkan kale aan ku cambaaraynaynaa mas-uuliyiintii xisbiga wadani oo xaqdarada lagu xidhay iyagoo aan kula jirin fal dembiyeed gacanta kula jirin oo uu noo ogol yahay inaanu mudaharaad salmiya aanu xarmahayaga ku qabsanno aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa waxaanu leenahay shuruud la-aan ha lagu soo daayo dalku wadatashi buu ku nool yahay wadatashiga haddii la diido dhibaata imaanaysaa nabadgelyaynu imina haddaynu Soomaali leenahay nabadgelyada iyo gacanteena ka bixin waxaan aad iyo aad u taageeraynaa gudoomiyaha iyaga xisbiga wadani maxamed cabdulaahi ciro oo yidhi halasu soo baxo taageeradiisa ayaanu maanta u soo baxnay haddaanu nahay gobolka Sanaag kelmadaydu waxay ku socotaa golayaasha wakiilada iyo golayaasha guurtida horta anigu guurtida waxaan u aqaanay gole nabadeed oo marka cid islayso ay nabadgelyo unu baxaan ayaanu aqaanay anigu laakiin guurti ka talisa dalka oo madaxweynaha xataa ka weyn umaan aqoonin marka waxaan leeyahay guurtidu ha ku soo noqoto xayndaabkeedii markii u horreysay loo sameeyey in golaha wakiiladana waxaan leeyahay waxaan malaynayaa 20 sanadood baa ku sii socotaan in waxa la yidhi in gafanuhu markuu neefka ku dhego ka dhargo uu ka go'aa idinku meel kaba go'ay in kuraasida ka go'aa baan idin leenahay yaydan kud ka qaadine ka go'aa inuu ka soo horjeedna nidaamka meesha ka jira kulmiye dad iyo wuxuu idin yidhi oo idinka dhaadhiciyey oo idinka iibinaya wuxuu yidhi anaa mudiciya waa maxkamad meesha anaa mudiciyuu yidhi anaana markhaatiisu ah anaana maxkamaddii ah oo ridaya jaajmanka fiitoonu waa leeyahay dadkii saddex meelood buu kala baxay dulmi dulmi wade dulmi diide dulmi taageere innagu waxaynu nahay gudoomiyihii wacyigelinta ee xisbiga wadani cabdulaahi geelji wuxuu yidhi laga qaaday xisbigadani maxaynu leenahay waxaan leenahay amniga gudoomiyaha haddii saacada soo socda xukuumaddu qaadi weydo annagaa qaadayna annagaa mas-uuliyaddiisa annagaa ciidan u samaynayna soo maaca anigu fariinteyda waxaan u dirayaa oo keliya waa labada gole golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka oo aan ka baqayn in cudurrada xunxun xumaha ka galaan oo waxay doonayaan samaynayaan bilaa sharcina ah madaxweynaha qura ayaa ka ah ayaa dalka sharci kale iyo labadii xisbina waa loo soo socdaado waa taa ilaaladii laga qaadaya waar ciidan beeleed ha samaynine ka daayo ilaalada halkoodii ku celiya waxaa samaynaysaan ciidan beeleedyo aanu hortaagannahay oo aanu ku hayno koofiyadaha aanu ku hayno haddaanu waayeelka nahay waxaanu idin leenahay fariintayada qaata labada gole qaata madaxweynuhu isagaa sharci ka ahoo dee mar haddii sharcigii ku soo ururay dee wax la taliyaa ma lehe isla suu doonu yeelaya deen mas-uuliyiinta xisbiga wadani maxayd afayeenka xisbiga wadani iyo xoghayaha iyo dadka la xidhxidhay oo dhan mudaharaadka waanu wadaynaa intay ka gaadhayso abid mala joojinayno wixii ka xanaaqaya iyo wixii xanuunsanaya iyagay u taallaa sidaa ma isku garanay annagu taahirana shidi mayno cidda layn mayno cidda ku qayli mayno waxaa yeelay gudoomiyaha iyagana haddaan la faragelo xornimadiisa la siin way ka sii daraaraysaa anigu waxaan ahaa kulmiye maantana waa qiirooday waxaan ku qiiroodo nabadgelyo ku doonayaa nin mas-uuliyi qabanqaabo dagaal ma galo ma galo waa ka xaaraan waddanka oo dhan buu u yahay madaxweyne hadduu dhinac wuxuu wadona
كليجي تلس نمو وضن كوكوميتشريو سومالي لانوي تشانيسا تلس كوكوي مانيسا كوانكي كودومي هايغا وغاتي رجال نمدا هايد ويري مدهارا دي عدتكي اد مدحوين هادو هايد اتكسو ود هرتشوس دكتور نمو كوما مشيت كوس عرمايو كوفالي ميسيت شيب كوكوكا ايا وحنكولاي هاي كورتي ده كورتي ده هاي عبد الرحمن احمد السر ستار تي في ارغابو